يو جايز زوز سلامي دمانتي نبو ميلور بعلم كجوكتان ووالال كيني أمين حسن أه إذن لو كسو دو هذا مركلة يو يوتيوب شانل كيغا هداد كو حسوب تاينو حانك عوسينا إنا سسكرب سارتيد آدن كهل ما من إنا تاواتيد جنبال الكا ساتولا سعتيد مقالة دا سوسة دا مات سواحن جالستي إنا إن لبوداغو قصة يورو عجيبا قصة دو بيجرتا لكن وحي حمبارسان تهيفرين آتي آت أوين مركا نقو ميد كدمستا مقال كان أو إذيل ساتو أوغاتيت مشو أسعودو قصة داتاني قصة داتاني وحي نكو بلاواتي قريغا بخورتو يدا مالي مالما هكامي تا بخورت دا أيادو كجرتو قول كيدا أيا وحاسو غالي جبر كشخيصا ميشا أما أو دركا نخضا ayadoo faraxsan ayay qolka soo gashay markaas ay boqoradda wadisay ee maxaad la faraxsan tahay maanta markaas waxay dhahday waxaan la faraxsanahay wax kale ma ahan ee faraxsan ayaa waxay dhashay farxaan saa awgeed ayaan anigana u faraxsanahay saas miya ha ay dhahday maamaca meesha ay siisay ayadana way cuntay waxay dhahday yaani waxay la qaybsatay farxadda ayagoo faraxsan ayaa boqorkii soo galay markaas wuxuu arkay yaani boqoradda maalmo badan kadib aad iyo aad u faraxsan markaas oo weydiyay ee maxaad la faraxsan tahay markaasna waxay dhahday faraxsan ayaa waxay dhashay farxaan saa awgeed ayaa anigana u faraxsanahay markaas oo boqorkii dadkii dhan isku yeeray yaani wuxuu dhahay maadaama aad faraxsan tahay faraxsan ee farxaan ee dhashay saa awgeed wuxuu u dalbay yaani maamacaan tiro badan dadkii dhan ayuu isku keenay maamacaankii ayuu siiyey asigana wuu farxay markaas dadkii dhan wuxuu dhahay cuna baashaala oo faraxsanaada maanta waayo faraxsan ayaa waxay dhashay farxaan mid ka mid ah shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya ayaa wuxuu weydiiyey wasiir oo meesha jooga markaasoo dhahay faraxsan yaa waaye markaasoo wuxuu dhahay aniga xitaa ma aqaanin laakiin sug boqorka ayaan soo weydiinayaa asigoo yacni ka cabsanaya inuu weydiiyo su-aashaas ama la dhahay yacni maxaa ku geliyay afaarahaas ayuu u tagay weydiiyey faraxsan yaa waaye ayuu dhahay markaasoo boqorka asiga xitaa isku laabtay wuxuu dhahay sug aniga xitaa ma aqaanin laakiin waxaan soo weydiinayaa boqoradda boqoradda ayuu u aaday wuxuu weydiiyey horta waxaan u faraxsanahay faraxsadaan la sheegay yaa waaye markaas waxay dhahday aniga xitaa uma ogi laakiin sug gabartii ayaan weydiinaynaa markay imaado gabartii ayaa la wacay waxaa la dhahay faraxsan yaa waaye bal noo sheeg dadka dhan u faraxsan yihiin faraxsadaan yaa waaye markaas ayadoo yacni si niyad ah saafi u dhahayso yacni aanba waxba ka cabsanaynin waxay dhahday faraxsan waa mukulaal ee guriga ii joogto ayada ayaa dhashay marka wiila dhashay wiilkana waxaa u bixinay farxaan dadkii dhan ayaa madaxa qabtay ee la yaaban yacni waxaan u faraxsanahay maamacaankan oo idin looda keenay mukulaal dhashay awgeed miya dadkii dhan madaxa yacni ay qabsadeen marka waad sida anaga haddana haysato oo kale anaga waxaana haysato haddaad u fiirisid qof ayaa wuxuu kuu soo dirayaa fariin aan la aqoonin meeshuu kasoo baxay wuxuu ku dhahayaa faafi ajir ayaad ka helaysaa adigana qoraalka si fiican muu akhrinaysid hoos ayaad arkaysaa faafi ku qoran adiga baa lagu soo diray adigana waa sii gudbinaysaa shaqadaada waxaa tahay yacni inaad gudbisid leh ma ogid wuxuu ku saabsan yahay ama waxaad arkaysaa muuqaal ku saabsan yacni oo dad lagu duqeynayo ama fariin oo been ah lagu talgalay in dadka lagu faafiyo adigana waxaad ku noqonaysaa mid ka mid ah dadka faafiya adigoo aan aqoonin meeshuu ka socdo iyo meeshuu u socdo adigana waad sii faafinaysaa waxaaba jira qoraallo marar qaar yacni waxay jiraanba marka soo kacaan qoraalladaas waxaa ku qoran yacni qoraalkan haddaad faafi weyse yacni waxaad la kulmaysaa muddo toban beri cisho gudahooda ah waxaad la kulmaysaa yacni murugo ayaad la kulmaysaa haddaadan gudbinin qoraalkan haddaad gudbisidna aad dadka la faafisid yacni dadka aada la wadaagtid waxaad helaysaa wax kaa farxiya ayaad arkaysaa muddo kooban kadib fariinta meeshay kasoo baxday iyo meeshay u socdo mana qaano balse waa gudbinaa saan u ahelno yacni farxadda taas horta waa shirki waayaan waayo ilaahay oo keliya ayaa og waxay kuugu dhici doono qof bin aadan og ma lahan marka iska ilaali wax walba lagu soo gudbiyo inaad gudbisid waa inaad ogaataa waxa aad gudbinaysid maxay yihiin marka ha noqonin sida faraxsan farxaan ee dhashay loowada farxay aan la aqoonin qofkee tahay faraxsan wax walba waa inaad xaqiijisaa intaadan gudbinin ka hor waa inaad ogaataa waayo haddii lagu weydiiyo aad dhahi kartaa san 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 waaye ma ahan laakiin haddii lagu weydiiyo markaas aad dhahday sug aniga xitaa ma aqaanin qof kale ayaad weydiinaysaa marka iska ilaali wax walbo lagu soo gudbiyo inaad gudbisid
waa inaad ka warheysaa. Waxaa arkay moogi wiilmi mise gabar TikTok ayaa ku jira, yacni wuxuu soo dhigayaa waxyaa, waxaad arkaysaa yacni sheekh oo wax ka hadlaya, markaasoo wuxuu soo qaadanayaa labo sawir, gabar iyo wiil, markaas wuxuu ka dhigayaa inuu sheekha ka hadlayo labadaas qofood asigoo aanan aqoon ka lahaynin dadkaas. Waa sii gudbinaya, dad kale ayaa arkaya, sheer ayaa sii dhahayaan. Iyo waxaa arkay mid yacni dad nool ayuu soo qaadayaa, markaasoo dhahayaa shil ayuu ku dhintay, saanuu noqday, anagana anagoo ka fiirsanin, aanan yacni xaqiijinin inay dhab tahay, ayaan sii faafinaynaa. Marka ogow, wax walba aad faafinaysid waa inaad ka warheysaa yacni xaqiiqda ee tahay. Inta ayaan ku ekeenayaa muuqaalka ee maanta, inta aan ku wada kulmi doono muuqaalka loo sidan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.